بسم الله الرحمن الرحيم ومهزنتين بعض يونيفرسال شركه جرا ادمانته و خوكو سابسن يحي جواب ان دونيو ان ان كبخيو خيلدبانا انيغا صاحيباداي اه او كوليغسكيغا اه او رير بوكول اه او حالته كهدلي دغمو سدا اي شيغين اي مامول غوبليدكا دولتا كونفور غلبيد ماغعاوداي او ان جيرين ايان ليهان او مامول غوبليدكا سومالييدا كونفور غلبيد و خو ماغعاوي وزيركيسا ريمها غودها ان gudoomiyada degmo ee ma magacaabin degmo sax weey horta anagu de waxaan nahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed baan nahay wixii xuquuq ah ee deegaan doorashooyinka iyo maartay ku saleysan ama tabasho ah inaan saxno oo aan hagaajinaan leenahay wuxuu ku saleysan yahay waxa jira in gobolka Bokool uu ka koobnaan jiray ilaa markii 8 gobol Soomaaliya markii la bediyay gobolada 1972 in degmooyin cusub lagu soo daray gobolkuna Bokool noqday oo markii hore ahaan jiray Alta Juba noqday gobolka maartay ee Bokool noqday magaalada madaxiisuna xudur noqotay marka degmooyinka Ceelbarde iyo Waajid Teeglo iyo Yeed ayuu gobolkani ku dhisnaa kuna jiray kuna joogi jiray markii dambe ee degmooyinka kale lagu dareeyay ee maartay la dhaqaajinayna waxay ahayd 1900 iyo maartay 81 ayaa waxa dhacay in dawladda Ethiopia oo xilligaas dargigi joogay dagaalo dawladda Soomaaliyeed kala dhaxeeyeen in xuduudaha degmooyinka ku teedsan sida Doolow Yeed Balambal Goldogob iyo Borama aan hadda ka xusuusto laga raray een meelihii ay degmooyinku ku shaqeynayeen oo gudaha Soomaaliya min 30 km si ku meel gaar ah loo gaarsiiyay dib loogu raray marka degmada Doolow la yiraahdo oo kale waxaa la geeyay geed weyn oo u dhaxeysa Doolow iyo Luuq degmadayeed waxaa la geeyay Rabdhuraa la geeyay marka mid walbana markii 1986 maxabiistii iyo wadahadaladii iyo igadna la aasaasay SD19 wixii ka dambeeyay degmooyinka dib loo cilinayay degmada ku shaqeynaysay geed weyn ee Doolow for example dib loo cilsho Doolowdeeda lagu cilshay Doolow weyn hadda degmada ku shaqeysa sidoo kale Tarabdhuur ku shaqeynaysay dib loo cilshay Yeed bay hadda ku shaqeysa marka saaxiibaday taariikhdaas ka khaldanaa baan filayaayo doonayay inay maartay ay fahmaan horta de Soomaaliya waxaan u maleynayaa ciidamo far badan oo ajaanib ah ayaa joogto oo nabadgelyadooda ilaaliya ciidamada Itoobiyaana Soomaaliya waa joogaan Baydhabay joogaan gobolada dhexay joogaan kuwana Amison bay ku joogaan kuwana maartay heshiis bilateral ah oo dawladda Soomaaliya ay la galeen oo ay ku joogaan qaar xuduudkooda ilaashadaan marka dawlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda New Police-ka xuduudadooda joogaan dagaalay Bokool ku galeen waa loog yahay waana uga mahadcelinaynaa in dhigooda ay u huraan baan leeyahay anigu deegaankaas mid kale ee rasmiga dadku ay ku cilcilinayaan ciidamada New Police-ka taa haddaad ogashaa Ugandees iyo Kenyan iyo maaragtay Burundi iyo Rwandese iyo Afrikaanka kalaba inay ku ilaaliyaan ka Soomaaliga ah ee jinsi ahaan Soomaaliga ah ee aad dariska tihiin ee kula diinta haddii uu isaguba dee uu naftiisa hurayo wuxuu kuwa kaga duwan yahay dadka Soomaaliyeed qaarkood ay tooshka ugu ifiyaan anuu ma garan karayo gudoomiyihii degmada Yeed ee u dambeeyay ee burburku ku dhacayna wuxuu ahaa Jaamac Mursal Diiriye oo gudoomiyihii ay dawladdii kacaanka ahayd ku burburtay ahaa waxaa ka horreeyay oo xilka kala wareegay nin xildhibaan ah Faarax Awad Jaamac la yiraahdo isaguna aan ku ogaa magaalada Muqdisho xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa ayuu isaguna xilka kala sii wareegay marka tani dee waa uun si kala mooyaane waxaan isleeyahay saaxiibaday haddaysan historiga haynina degmooyinkii xuduudka ku teedsanaa dib baa loo celiyay haddii degmooyin kale gobolka lagu soo kordhinayo oo la dhisayana anigu shaqsiyan iyo inta cid dadka aan matalaba waa soo dhaweynayaan waxaa kaloo xusud midan oon rabaa inaan halkan ka xuso xildhibaanada qaar baa si colaadeed u hadlay anigu si ka duwan baan u hadlayaa si nabadeed baan u hadlayaa dadka halkaas degan waa walaalo waa deris waa Soomaali dowladnimo iyo degmanimo iyo horusocod iyo horumar baana deeqee waxaan leeyahay xildhibaano nabadda ku soo dhawaada horumarka ku soo dhawaada aynu wixii aanu wada qaban karno gobolka u wada qaban karno aynu isku dayno Soomaaliya cid kale riixi karta hadda oo maartay la waa waana isku 30 sano isleynaysay tuulo kasta meesheeda bay ku taala.
وحده هذا هرت ورك حالي بصواب حي برس كونفرنسي كانوا يونيفرس مع حالك الدعوضي يدبق لك وركا مركا وحي هذا كدم بيو من المامل كله حرير إنه أنا ومامل كده وحن كوا ذين إنه وأن لا أنا حل بأن أنا كدم بين مجرتو المامل كوا كي لقيت شيء يعني قدومية الدبوق كعيي مارتي مكعابي ويان مركا مامل كا وحن لا يهاي ندت كديجان كدجن إنه ولا لينه إنه كوا ذا شقي إنه مارتي وانا سود وين إنه مارتي وحيابه هاد الجرا أنا وهذا بقضي بالكور بنتي عالبردية عتيجيت dadka halka degan dowladnimadii bay u baahay u qabaan haday tahay mid dowlad goboleed iyo haday tahay dowladdi federaalka ba baaqayga ugu dambeeyay wuxuu noqonayaa in aan xildhibaanada saaxiibadaya xusuusiyo in dalkan waxa isku keenay waa dastuur dastuurka aynu ku dhaqanno degmo kale inkiri kartana ma jirto awoodna anigu u malihiin in degmo kale inkiro xildhibaanka aniga oo kale ahna sidaas oo kale waa laakiin waxaan rabaa oo kaleeto inaan sheego inaan baaq nabadeed u diro dadka deegaankaas degan oo aan iraahdo waxaa tiin dad walaal ah muddo fara badan abaara iyo roob la'aan haystay ciriiri ka jiray maaragtay dowladnimo uu meeshaas ka jiray wada noolaada ciddii maaragtay cidda kale wax ka tirsanaysana wada hadal ha ku dhammaystaan xildhibaanada saaxiibadaya iyo beesha kale la sheegay intuba aniguna waxaan ugu baaqayaa wada hadal.